gaadiidka dawladda hoose ee xamar ayaa howlo biyo dhurisa waxa uu ka wadaa qayb ka mid ah wadooyinka magaalada muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya wadada haatan aan ku suganahay waa iskool buluusiya waa wadada dhinaca marina gate aada ee biyo aad u fara badan oo buux dhaafay wadadan ayaa gaadiidka dawladda hoose ee xamar ay ka wadaan biyo dhuris gudoomiyaha kuxeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir maxamed axmed diriyebo ayaa waxa uu kormeer ku tagay qayb ka mid ah wadooyinka hawlaha biyo bixinta ay ka wadaan gaadiidka dawladda hoose ee xamar sidoo kale gaadiidka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay qayb ka yihiin hawlaha biyo dhurista ee laga wado wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya si la isugu furo isku socodka wadooyinka caasimadda agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic socelinta gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maalin iyo habeenba ay u taagan yihiin sidii wadooyinka ay kaga qaadi lahaayeen biyaha roobka ee buux dhaafiyay isagoo tilmaamay in roobku yahay raxmad Ilaahay uu keenay balse dhankooda ay muujin doonaan dadaal dheeraad ah oo la xiriira sidii wadooyinka ay isugu fur lahaayeen isla markaana ay kaga qaadi lahaayeen biyaha faraha badan ee buux dhaafiyay caawa oo taariikhdu tahay 12 bisha 11aad 2023 الحمد لله وحان مع إلهية ومعلمهان سيد وجوغة مغالدان اوغا داعي روب مهيغانا وبكو دو بشي كوي تمنا صوب الله وضع الله هدعا وكوي الواتنك بشي مرينانا اي ولي سعلان سيدا اوكتهين روب كان اي هايين روبو روب لغا ديگاي وايه ودن بي كان داعي ودام بضان او جيسك افريكا ايشي ودام بضان او انا غور مرسن عاصمة بضان او انا غور مرسن sida arkaysaan oo aad u aragteen ay saameyn baan ku yeesheen sidoo kale roobkan oo mihiganka ah waxay saameyn badan ku yeesheen gobolada dalka dhan oo aad u arkayseen aad shaladan u dambeysay raisari dalka uu booqanayay gedo oo dhibaatada iyo fatahada uu ka sameeyay arkayseen marna waa raxmad Ilaahay marna xoogaa saameyn ayuu ku yeeshay magaalada Muqdisho waa dareemi kartaan 12 maalmood muddo ah oo si istaba jooga magaalada roob uga daayay haddana dadaalka ay dawladda hoose ay muujisana waa dareemi kartaan oo har iyo habeen aan kala go' lahayn oo hal mar kastaba sida caawa arkaysaan in habeen kasta iyo maalin kasta sal biyaha magaalada looga daadgureynayo caawa waxaan joognaa 3 meelood laga shaqeynaa meel ka mid aan ku hadlaynaa degmada Wadajir iyo degmada Waabiri iyo degmada Xamar Jajab halkan maanta 3 jeer oo roobkan wada daay waa Ilaahay xamdigis oo booydaha saan ay u shaqeynayaan dadkan gadaashayna iskool buluusiyey nawaaxigiisana aad ay u saameeyeen inay barakacayaan ku dhaweyn laakiin alxamdulillaah hadda biyo waa ka saarnay sidaa arkaysaa warbaahinta way arkayso sidoo kale ceelqalow oo muhiim ah idana oo 3 degmo biyaha fadhiistaan oo ogtahayna shaqada ka socoto sidoo kale nambar 4na shaqada ka socoto laakiin de ilaahay wuxuu wato waa wax oo min Allaah ka socdo oo waxaan rajaynaynaa in ilaahay uu noo kala dheereey doono oo raxmadiisa ilaahay uu noo kala dheereey doono waa rajaynaynaa daqiiqad kasto cirka rooba ku jiro oo imaana waa la fili karaa anagana dadaalka dawladda hoose waa joogto waa istaba joog hooyashana malahan harsana malahan shacabkan Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan aa mas'uuliyad naga saaran tahay maayarka gudoomiye Sheikh Yuusuf Madale guddi oo magacaaba jiray oo gudoomiye u yahay gudoomiye kuxeenka howlaha guud guddigaasna aad ay u shaqeeyaan annagana guddigaasaan ka midnahay oo loogu talagalay Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho oo waraaha kaag dhow